madaxweynaha maamulka khaatima professor Cali Khaliif Galeyl ayaa kasoo kicay timay magaalada Hargeysa ayaa soo gaaray magaalada Lascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaana meel ka baxsan magaalada kusoo dhaweeyay siyaasiyiin uqaal iyo waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada waxayay maka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam insha allahu tacaala waqtigu waa kulul yahay madaxweynaha waftigiisuna safar dheer bay soo galeen hadalkuna waa inoo koob kooban yahay madaxweyne soo dhowow ku soo dhowow gobolka sool caasimadiisa lascaanood insha allahu tacaala cuqaasha shan ka mid oon baynu kelmado siin doonaa iyagoo gaagaabinaya madaxweyne soo dhowo baan ku leenahay madaxweyne khaatima cali khaliif professor cali khaliif galeyl iyo waftiga la socota ku soo dhowo gobolkaagii gobolka sool degmada lascaanood shacabkeedii waa kuwan ku soo dhoweyna ku hareero toban in badan oo kalena diyaar bay kuu tahay waanu ku soo dhoweynana gacan furan baan kugu soo dhoaxaatay markii ugu horreysaad gobolka timaada ma ahayn insha allah wixii kale hawl oo kale iyo wixii kale barnaamij kale fadhi baan isku waraysananaa madaxweyne waa ku soo dhoweynanaa soo dhawaadan ku leena gacan furan ku soo dhawaada asalaamu calaykum madaxweyne professor cali khaliif galeyl ku soo dhowow gobolka sool degmadiisa lascaanood waanay kugu horreen maanta socodkaagii labaad ama kii socodkaagii labaad si bogaadin iyo farxad le baanu kuu soo dhoweynaynaa annaga iyo shacabka iyaguba waa laguu diyaar si kalsooni leh baanu kuu soo dhoweynaynaa madaxweyne brofesor cali khaliif galeyl uu maanta lagu soo dhoweynaya gobolka sool ilaahay baa mahadda iska leh mar labaad iyo mar saddexaad ilaah baa mahaddaa leh soo dhowow madaxweyne waxaad timid gurigaagii waxaad timid magaaladaadii waxaad timid gobolkaagii soo dhowow soo dhowow waqtigaa iska gaaban halkan waxaanu ku soo dhoweynanaa madaxweynihii khaatumo brofesor cali khaliif galeyl mujtamacii gobolka sool hadduu cuqaal yahay iyo hadduu waxgarad yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu bahda saxaafadda yahay iyo hadduu ciidamada yahay dhammaan waanu soo dhoweynan ku soo dhowo madaxweyne dalkaagii iyo dadkaagii mar labaad iyo mar saddexaad mahadsan tihiin qoraxduna waa kulushahay annana xoogaa waa daahnay raalli naga ahaada aad baan ugu faraxsanahay inaan eholaha xargiga aynu isugu nimi haddaan bay isweydiinayn anaga iyo qulyaan baabuurka wada saarnayn boolaha xargiga qaraarkoodu inta waa galeen dheeraan jireen waxaa la yidhi dee kor weeye xagga togu waan ku soo fidayay aad baad u mahadsantihiin mindhayn waxaan maqli jiray ah iyo boolaha xargiga nin duulah yay damraan nin xiima yay xidhaan armaa siyaasadda siyaasaddeennu ay ah iyo boolaha xargiga ka dhiganta ah iyo siyaasadda dadka reer khaatumo balyana waa laga yaabaa qof walowba sidaa doonaysa u fasiro laakiin dee kolley
waxayna ka dambeeyaa background-ka ka muuqda waa booliyaha xargiga waana waqti kulul waana daahnay waa mahadsantihiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha allah intaanan magaalada ka teginina waa isu iman doonaa dee saasaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin aniga oo sidaa mahadda idinka wada xoliyahan aanu wada soconay wafdiga iyo dadka reer khaatumo ee kulli magaalada hargeysa aanu kaga nimi aad baa u mahadsantihiin